كذا حيث الله ولا قره مركب صوكو صوتو حوي بارلمان كين مركب راو وأقل قره هرتمر هو شرع ديجيت لتسليت وأنا بارلمان بارلمان كين وحوق قبل سما الله بأقل كسرة يكهوس كسرة وقرت دستور كين بروتوكول كهوسنا وكيله labadu markay sii baada waxa gudoomiyaha waa gudoomiyaha gurti marka gudoomiyaha gurti labada taaysir weey marna waa gudoomiyaha baarlamaanka oo labada qala marna waa gudoomiyaha gurti marka maanta waxaan u yimi anigu 24 sanadood xilibaan ahaa 7 sanadoodna gudoomiyaha ku xigeen baarlamaan ahaa inaan khibradaydii ugu sharaxo dadka xaaladu halkay taagan tahay iyo waxa ka dhalan kara waxa jira milga baarlamaanku wada shaqeeyo baarlamaanku waa laba aqal oo kala madax banaan midna mid ma hoos tago waxaan maqlayay hadalkii shalay madaxweynuhu sheegay ee uu ku sii daayay warbaahinta kelmad baa ku jirtay ahayd saleeban baa gudoomiyaha baarlamaanka baarlamaanku waa labada aqal labada aqal midna mid ma hoos yimaado hawshoodu kala madax banaan tahay waxa kaliya is leeyihiin waa brotokolka sida dastuurka ku cad qodob dastuurka ku jira jira oo brotokolka qaranka tilmaamaya maamuuska koowaad waxaa leh madaxweynaha madax xukuminka maamuuska labaadna waxaa leh gudoomiyaha golaha guurtida maamuuska saddexaadna waxaa leh gudoomiyaha golaha wakiilada taasi waa hab maamuus waa sida madaxweynuhu markuu imanayo loo isu taagayo waa sida wufuuddu inoo timaada loo qaabilayo waa maamuus kala sarrayn maaha si aanu madaxweynuhu iyo madax xukuminku baarlamaanka hawshiisa aanu usoo faragelin ayuu saleebaano golihiisu ku ekaanayaan golaha kale aanu ka talin wada shaqayn baa ka dhexaysa waa wax soo jiroono keligoona keliya maaha adduunka dalal badan baa leh labadaa gole waa laba gol oo kala madax bannaan hadday mid keliya isku noqdaan dee maxaa loo waxaa soo kharasha loo geliyay.